maalmaha kamid ah adigu sabab kasta ha ku tinaadee waan geeriyooday oo waan dhintay. Markii aan dhintay, nimankii gacanta igu hayay gaalada waxay igu aaseen qabuuraha gaalada. Qabuurihii gaalada markii la igu aasay, waxaan ugu tegay dad xabaalaha ku jira oo igu hareereysan oo qaylinaya oo heeso qaadaya. Heesihii waa yaabka yaabkiisa isugu loo waxaan ka xasuustaa Santa Mario. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaa maanta noo soo horto gashay inaanu la kulanno mar labaad Maxamuud Faarax oo ka mid ah odayaasha reer Norway, ahna shaqsi uu xanuunkan coronaviruska ama safmarkan adduunka oo dhan saameeyey uu haleelay. Maxamuud, oo kulanka horeeya aynu la kulannay isagoo inoo ka warbixinaya xanuunkan iyo caafadiisa iyo sida maaragtay uu dhibaatada uu leeyahay, wacyigelin badan oo horena ka sameeyey baa maanta waxaan rabnaa bal in yar oo kooban inuu inoo ka warbixiyo insha allaahu xanuunkan xilligii uu ku dhacay, waxa uu dareemay, laga soo bilaabo markii ugu horreysay uu dareemay ilaa iyo intuu dhakhtarka galay. Maxamed, kusoo dhawow Somodern Media. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله. سؤال آذيات بعض ما هتنتهي وعي قلين تمرنتي أين وضنه أين هرينا أصوى شاقنا إمن كان بلابينا وحا معنيه ودي هاي أدونك وحا كل عي حنون آد إي آد إي آد وطيران يبضن وأحن تد بضنه أين وشعلين ehelahaana runtii ilaahay sabab uga dhigay meel kuma wadku deeyay sabab buu leeyahay oo waliba hal doorkii ummadeenna iyo adduunkaba qaadanaya oo si degdeg ah u faafayo. Anigu marka waxaan ka mid ahaa qof ka mid ah oo dadka adduunka ku nool qof uu asiibay xanuunkani, ma aanan dhiman sidii aan hore idiin sheegay oo ilaahay uu iga kiciyey, laakiin waxaan ahaa geeri ku dhowaad baan ahaa. markaan isugu low bilaabo xanuunkan markii aan dareemay ilaa iyo maalintii ugu dambeysay ee aan dhakhtarka ka soo baxayay 8 bishii 4 2020-kii ayaan goor fiid ah soo hoyday. Markii aan soo hoydoon isleeyahay gurigaaga aad gashid baa isugu low waxaa igu bilowday murqa xanuun aad u xanuun badan oo aanan isku ogeyn. markaasaan waxaan mooday wax igu dhacay oo kale, sidii buuri igu dhacday. Qofka marka nabar ku dhaco oo aad meel ama ka soo dhacdo ama kuftade, nabarku waa ku kaara, kaar murquhu ikaarayaan. Waan soo baxay gurigaanimi, saacada kadibna waxaan dareemay aniga oo dhan inaan saaqnahay oo aan dareemayo xumad fara badan. Xumaddaa faraha badan markii aan dareemay, kiniinka xumad jabinta ayaa guriga isugu low ii yaalay. Waan cunay 4 saac kadib, sida caadada ah 4 saacba mar buu kiniinkaasi dadka caawiyaa marka xumaddu hayso. Wax isbeddela oo aan dareemay ma jiro. Kiniinkii uunbaan habeenkii oo dhan ku noqnoqonayay, iliya baa la isuma keenin. Maalintii labaad xaaladaydu way ka sii daraysay oo xanuunku wuu sii siyaadayay, laakiin dad badan oo ehel oo isoo wacayay waxay ii sheegayeen inaan isticmaalo waxyaabahan geed kulaylka Soomaalidu tiraahdo, sida toonta iyo basasha iyo xabad sawdada iyo malabka iyo waxyaaba caynkaasoo mudaawaad oo aada u fiican oo dabiiciya ayaan isticmaalayay, laakiin wax ka soo rayna maanan yeelan. maalintii 10aad nasaasay igu dhalatay 8-dii bisha 9-kii, maalintii 10aadna waa ii dhalatay iyadoo xanuunku uu ka sii darayay oo xumadaydu ay cirkaa isku shareereysay. Nasiib wanaag waxaan haystay bahalka xumadda lagu cabbiro, cabira xumadda oo qofka caadiyan 36, laakiin wuxuu ka bilaabanayay 39 iyo wixii ka sarreeya. kiniinkan liqayay habeenkaasna sidii baa waagu iigu baryay. maalintii 12aad xilli ay tahay kala barhkii maalinta ayaan waxaan ogaaday xaaladaydu inay faraha kasii baxayso. markaasaa waxaan dalbaday gargaarka degdega, sidaa ayaa ambalaastu igu qaaday la iguna gudbiyay dhakhtarkii. 2 maalmood waan xasuustaa oo waxaa laygu rakibayay antibiyootik fara badan iyo wax jirka lagu waraabinayo iyo waraysiyo, laakiin markii la gaadhay 2 maalmood kadib oo 12, 13 ayaa adduunka iigu wardambaysay.
laga bilaabo saddex iyo tobankii ilaa taqriiban adigu afar week sideed iyo labaatan casho waxaan ku jiray koomo oo koomadaas ayaan ku jiray wax dhacayana ma ogeyn. Sidii aan hore idiigu sheegay, intii aan koomada ku jiray dee dad qaraabada aba dhakhaatiirta iyo la soo xidhiidhayay siika balaayirka oo u sheegayay maalin walba xaalka istaybkaygu marayo. Runtii labadii wiig ee ugu horreeyey oo koomada xaaladaydu aad iyo aad bay u liidatay oo mushkuladda ugu weyne xanuunkan uu leeyahay waxaa jira waxaan layaahda infection-ka jirka ama CPR-ka ee laga qaado dadka farta dhiigga yaree la cabiro la eego qofka jirkiisa inuu infection ku jiro. Wuxuu sheegaa haddii aad si qof caadiya oo caafimaad qaba sidaydoo kale maanta alxamdulilah tahay, infection-ka jirkaaga wuxuu sheegayaa 5 ilaa 20 inta u dhaxaysa. 5 ilaa 20 waa caadi, haddii uu 10 gaaro qofka jirkiisa infection baa ku jira, markaa waa in antibiyootik la siiyaa oo la daweeyaa oo si dhaqso ah loo daweeyaa. Wixii intaa ka sii badan dawo u baahan yahay. Waxay dhakhaatiirtu marka aan idiga soo dhaafay ii sheegeen maalmihii ugu dambeeyey ama maalintii ugu dambeysay aan koomada gelayay CPR-kayga ama infection kaygu 405 buu maray. 200 hadduu gaadho waa khatar qofka nolosha. 405 buu cabirku gaadhayay. Waad garan kartaan jirka infection-ka bahalkaasi uu leeyahay awooddiisa. Marka labadii wiig ee ugu horreeyey bahalkaasi aad buu u kacsanaa. Hadduu doono 400 buu dhaafayay maalin intuu dego oo 50-60 degu halkiisa ku noqonayay, stabiil ma ahayn. Laakiin labadii wiig ee dambe stabiil buu ahaa, waana deganaa. Ilaahay qof uu naf la maagay baan ahay oo dawooyinkiibaa shaqeeyey. Sidaasaan 4 kooma ugu jiray. Koomadii markii aan ka soo baxayna waxaa la ii gudbiyey dhakhtarka qayb caadiyaho loogu talagalay dee dadka bukaan socodka caadiga, halkaa 10 kalaan ku sii jiray. Laakiin aanan ahayn inaan wax kala garanayo mooyaane, aanan qof caadiya ahayn oo dee la odhan karo hadallada aan ku hadlayo iyo dadka ii imanaya iyo dhaqdhaqaaqa jira iyo waxoo dhaniba waxay igu ahaayeen wax aad iyo aad u adag. Laakiin intaa wixii ka dambeeyay alxamdulilah, cuntadii baan cunay, mashiinadii faraha badnaa baa layga kala yareeyey. Qof dee itaal darro ku dhacday aan ahaado, laakiin waan soo kacay. Halkaasaa broseskaygii ka sii bilowday. Dhakhtarkaa 2 bilood oo dhowdhow aan ku jiray. Bil kale waxaa la ii gudbiyey sidaan idiin sheegay dhakhtar weyn oo ku yaalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Oslo ee Gardermoen, kaasoo aan ku soo qaatay bil treerin si dib loogu soo treerin gareeyo murqihii iyo jirkii iyo qofkii uu u noqdo qofte isagu isbixin kara oo isku filan oo xaajaadkiisii qabsan kara. Alxamdulilah, 3 bilood waxaa halkaa iigu dhammaaday xanuunkii aadka u darnaa. Runtii saaxiibo badan oo aan qaaliyo oo aan lahaa qaarkood ay aakhiro u aadeen oo intii aan ama koomada ku jiray ama intii ka horreysay ama intii ka dambeysay iyo ilaa yowmul haadaaba ay dhimanayaan, halkaa Ilaahay wuu iga soo kiciyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ogunaanada, laga bilaabo maalintii xanuunkaasi helay ilaa iyo maanta, boqolkiiba 100 caafimaadkii aan haysan jiray uma dhowi aan. Ma u dhowi sambabadaydoo kale. Tusaale ahaan, qofka sambabkiisa waxyaabaha mucjisaadka aan ku soo bartay waxaa ka mid ah inta uu haysto calaacal sacabkeed, calaacasha qofka wax ballaad la-eg, inta sambabkaagu shaqaynayo qofku oxygen wuu heli karaa, wuuna noolaan karaa. Laakiin maalinta ugu dambaysa uu amagoodo madoobaado ama uu xanuunku qabsado waa maalinta uusan dib kuugu shaqayn doonin. Beerkoo kalaa ka mid ah, beerka qofka wuu koraa, qayb buu ku noolaan karaa. Marka waa waxyaabaha mucjisaadka ah. Markii aan dhakhtarka ka soo baxayay, 45% buu sambabkaygu shaqaynayay. Adigu muddo 6 bilood 7 bilood kadib dawooyin badan aan qaatay, 70% buu soo gaaray. Laakiin ilaa iyo maanta sidii aan ahaa kuma soo noqon iyo si u dhowtoona. Waxaa iyada jirta marka laga hadlayo qofku muddo dhowr wiigaba waxaad ku jirtay koomo oo aadan ku jirinba xaaladda caadiga ahayd oo qofku normaalkii wax u kala garanayay isku jirin, bal xaaladdaas koomada dadku waxyaaba kala duwan bay la kulmaan, qofriyooyin siyaalo kale, bal xaaladda aad ku sugnayd iyo dareenkaaga siduu ahaa iyo jawiga aad ku sugnayd muddadaas maxaad ka xasuustay, maxaad nooga sheegi kartaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa runtii waxaan odhan karaa caalam yaab le baan ku sugnaa
أول مرة توحان دين شيء يا مالن تان كوما ذا جلي إلا إيه دمات كي مالن قلب ريوين بقى إيماني ريوين ياب لولي بقى أو رنتي معتسوين معتسوين أو ياب بدن أو عن دمات لحين أي إيماني لكن هل ريا أم بانك سوق هذا نيا أو رنتي يعجب جلسي مالن مال ما هكمل ذا هذا السبب كسته كتير عاد وان جريودي أو وان دنتي مركي آن دنتي nimankii gacanta ugu hayay gaalada waxay ugu aaseen qabuuraha gaalada qabuurihii gaalada markii la ugu aasay waxaan ugu tagay dad xabaalaha ku jira oo igu hareereysan oo qeylinaya oo heesa qaadaya heeso heesii waa yaabka yaabkiisa isugu loo waxaan ka xasuustaa Santa Mario Santa Luisa waxaasay sheegayeen nin dadkii gaarka ahaa baan u ma waxaan ku yiri dadka halka jooga bir igaga xiro aniga iyo iimanin agtayda iyo iiman sidoo kale bir baa la igaga xiray markaan muddo birti ku xidhnayd suguulow biyo ayaa ilaahay iga furay jirkayga ka furay biyihi bad bay noqdeen gaaladii bay qaadeen dhulkii oo dhan bay maasheeyeen macallintii dambe dadkii qabuuraha ku jiray way dacwoodeen waxa la biyahan aan qaaday ninkan aan laga saaro aniga xaaladda ku sugan aya arintaydi waxa ka warhelay masajka tawfiiq ilaahay ha barakeeyo sheekhiisa iyo culimada iyo dadkii masajka ku tukanayay waxa inaan halka ku aasay way dacwoodeen waa layga soo saaray qabrigii waa laygu tukaday waa lay meeyray waxaana lay geliyay xabaalaha muslimiinta ay oslo ku leeyihiin baa laygu aasay laakiin muddo yar kadib markii layga tagay layga dareeray isla biyihii oo intii hore ka fara badan ayaa hadana igu furmay waa yaabka yaabkiis maxaa xal ah kadib wiil aan dhalay ayaa markuu ogaaday biyahaasi inay ugu furmeen buu wuxuu go'aan qaatay in la iga saaro qabriga meydkaygana loo qaado magaalada Muqdisho diyaarad buu halkaa igaga qaaday garoonka Aadan Cadu iga dejiyay ilaahay mahadiisa masaajka Sheikh Cali Suufi baa lay geeyay dad aan isiri markii riyadu ay igu lahayd waa 10,000 oo qof ayaa meydkayga ku tukaday waxaa laygu aasay xabaalaha barakaad markii xabaalaha barakaad laygu aasay qol weyn oo waasaca ayaa lay dhigay garabkayga halka naaskayga bidix hoostiisa oo dhinaca bidixa ayaa waxaa laygu xiray biyo Soomaalidu faantada aad u garanaysaa midabka faantada leh oo macaan oo qabow ayaan cabayay biyahaygi markii aan laastay goor galab ah waxaa casuumad ii sameeyay Dr. Cali iyo Cabdirashiid Sheikh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa magaalada casuumad aad u qurux badan iigu sameeyay waliba yaabka yaabkiisa suguulow casuumada meesha la iigu sameeyay waxay ahayd doon ka soo bilaabanaysa dhulka bridge dushii ku soconaysa magaalada ka gudbaysa meel xeeba tagaysa haddana soo noqonaysa dhexdooda guryo ayaa ka dhisnaa guryaha dhexdooda ayaa waxaa la iigu sameeyay casho aad iyo aad u qiimo badan oo macaan badan meesha iyo Soomaaliya iyo destination-kaygii ugu dambeeyay raaxo badan ayaan kala kulmay riyadaas ay cajab gelisay laakiin riyooyinka ay soo maray boqolaal isugu loo way dhaafayaan inkastoo aan maanta wada xasuusan laakiin taas aan idin dooray waxaa kaloo la yaab leh riyadii waxaan u sheegay Dr. Cali Maxamed Saalax ilaahay ha xafido sheekh iyaga waxaan ku yidhi riyadaas iyo baan kula kulmay xilligii koomada ee balka waran wuxuu yidhi ceel ama meel laga cabo oo aad qoday ma jirtaa oo bahaayinka iyo xooluhu ka cabaan haabaan ku yidhi meel oo mana ah oo dalka Soomaaliya ka mid a baan berkad weyn waxaan ka qoday 20 sano ka hor Dr. Cali berkadaa waxaa ka caba xayawaanka daayeerka qofka soconaya qofka ooman hadaa huwa riyaaci waa taa riyadaadii aad i weydiisay inaan kuu cabiro halkaasay ku dhammaatay badanaa riyooyinka waxaa la kulma buu yidhi qofka dadka biyaha ka waraabiya sidaa darteed adiga iyo inta kaleba waxaan kula talin lahaa in dadka loo ogaado meelaha oomanaha in biyo laga sameeyo adoo soo ururinaya talada aad siinaysid xanuunkan coronaviruska dadka Soomaaliyeed iyo taladaada ugu dambeysa ee tallaalka xanuunkan oo tallaalkiisu haddii adduunkii soo gaaray بسم الله الرحمن الرحيم أولا هرتا وحن لها حنون كي كورونا فيروس كما أوصن بحين وأدون كما تجين إنك استو ميلاها قار أن أركي يوروب إيو ميلاها قار لفري حنون كي ولي ووچرا
تحدر كسيدي سيها هذا كلفوجان تسيدي ده هاتو نرافض إيه فرها أول ما يدا سيدو ده هادن قف كي كشك يا حنون كإنه هي سيدك نقص عم يراها لوجو ترى جلية بعد تانك إيه حتى جو قف كي أرك إنه نفتو هاي سو حنون كود أكتهين وحوي واد حنون نف مرين كمرة نفتنا ده هدي استاكت دقيقة ده جدهود أنا لبسك لب دقيقة صدق دقيقة ده واحد سوي بكرتا جيري ما حنون أنتو شركة مرها دي أي نف ونف مرينك حلمو قفكو ومدلا صونو غانكرا مركا وحان كتالين لها تحدرك إنو سيدي سي أهادو إن لا إسبارو إن لا فضاء الله إلاليو إيو إن لا كرفوغادو إيو إن لا قد لادو أفحرك ومهيم وحان كلو قضب كاكا بحايا إن أن تعسيقو ديرو دمان ومد الصومالي دادكي قاليقا ها إي حانون كنكا جيريو دي oo maalin walba aynu maqlayno meel kasto ay dacalada dunida ka joogan Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu naxariisto ehelkoodina samiriye iman ka siiyo inaga oo dhana inaga siiyo taasina runtii waa duco aanu marinayo gabagabada waxaan leeyahay maadaama xanuunki aynu isla garanay khatarta uu leeyahay waxyeeladiisa sida uu adduunka u saameeyay waa la dadaalayo dadka aqoonta dawada ulihi way dadaaleen adduunka dacaladisa waa la isku qararay wax la ordaba de talaalada aynu aragnay faraha badan ba soo baxay talaaladii mar hadaynaan inagu wax aynu ku bedelanayna oo kala haynin ama aqoonteeda ama aynaan cadeyn karin waxaan leeyahay talaalka hal qaato oo sida aniguba aanu qaatay iyadoo xanuunku ugu dhacay talaalka qaata ayaan idan laha wax aadan marka aqoon adigu u lahayn oo aqoon sax aadan u lahayn dadka hay isku hortaagin oo dadka hay iska hortaagin inay talaalka qaataan khaasatan dadka xanuunka u nugul ayaan oran lahaa talaalka si degdeg ah meel kasto caalamka ka joogan ha u qaateen.